madaxweynaha somaliland mudane muuse bixa cabdi ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ballaaran uu hogaaminaya safiirka ingiriiska u qaabilsan wadamada somaliland iyo somaliya ambassador ben fender war saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada somaliland uu lagaga hadlayay kulan ballaaran uu madaxweyne biixi madaxweynaha somaliland uu la qaatay wafdigani ka socday waddanka ingiriiska ayaa waxaa lagu yidhi kulan ballaaran uu madaxweyne muuse bixa cabdi madaxweynaha somaliland uu la qaatay wafdigii ka socday ingiriiska ayaa waxaa diiradda lagu arrimo la xidhiidha xoojinta xidhiirka labada waddan ee somaliland iyo ingiriiska ammaanka guud ee mandaqada geeska afrika doorashooyinka iyo mashaaricaha horumarineed iyo sidoo kale wadahadalada dalalka somaliland iyo soomaaliya madaxweynaha somaliland mudane muuse biixa cabdi waxa uu dowladda ingiriiska uga mahadnaqay taageerada ballaadhan ee la barbar taagan yihiin somaliland wakhti kasta waxaana uu sheegay inay somaliland ka go'antay adkeynta xidhiirka beesha caalamka sidoo kalena wadahadalada somaliland iyo soomaaliya ka xukuumadan ka taagan yihiin mowqifkii iyo shuruudihii ay beesha caalamku somaliland horey ugu biyaamisay agesta kale waxaa war saxaafadeedkani ka soo baxay qasriga madaxtooyada somaliland lagu sheegay dhankooda waxa ay wafdigani ku bogaadiyeen somaliland horumarka laga sameeyey muddadii 28 sano ee jirtay qabsamida doorashooyinka iyo sida shacab iyo dowladba ay ugu diyaar yihiin geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dhinacyada doorashooyinka iyo sidoo kale horumarka ugu dambeyntiina waxaa madaxweynaha somaliland mudane muuse biixa cabdi iyo madaxa hay-adda dalka ingiriiska u qaabilsan kaalmooyinka caalamiga DFID master demon preston ay kala saxdeen wejigii labaad ee kaalmada ingiriisku uu kaga qayb qaato sanduuqa horumarin ee somaliland marka magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo SDF kaasi uu lagu maalgeliyo mashaaricaha horumarin ee dalkani somaliland waxaa kale oo ay goobtani kula kala saxdeen heshiiskii lagu horumarinayay kheyraadka tamarta somaliland kulankani waxaa madaxweynaha ku weerinay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga rofeor yaasiin maxamuud xiin faratoon iyo wasiirka horumarinta maaliyadda somaliland doctor sacad cali shire la taliyaha madaxweynaha dhanka dhaqaalaha dhanka wafdiganina waxaa iyaguna u helinaya safiirka madaxa hay-adda kaalmooyinka caalamiga ee dalka ingiriiska war saxaafadeedkani ka soo baxay qasriga madaxtooyada somaliland lagaga hadlayay kulankii uu madaxweyne muuse biixa cabdi madaxweynaha somaliland uu la qaatay wafdigani ka socday ingiriiska uu hogaaminaya safiirka ingiriiska u qaabilsan wadamada somaliland iyo soomaaliya ayaa waxaa ku saxeen aafayeenka qasriga madaxtooyada somaliland maxamuud warsame jaamac soomaali cabdi axmed karile carlson tv hargeysa